ama ha ka madax adeega ama idinka guddoonka ah u fuutisaane maanta 4 sano ka dhamaatay oo xilkiina uu ka baxay inuu yimaado horta sharaf ay noo tahay oo inkastoo aanan su'aalo badan weydiin karin asagoo waliba haya portfolio ugu muhiimsan oo sida Zakariya uu sheegay waajibkeedu uu yahay 100% dadkan inay cunto siiso waxaan ognahay caalamka 1 bilyan oo dad ah cunto la'aan maxaa la yiraahdaa caqabadu ay ku haysaa halka bilyan 300 milyan waa afrikaan bariga afrika 200 iyo xoogaa wey bariga afrika soomaaliya meelaha ugu macnaheeda malaayiin dad ayaa maxaa la yiraahdaa u saxariirsan cunto yari iyo nafaqo darro dalkeena wasaaraddii ugu muhiimsanayd ee shaqada qaban lahayd 2 sano ka hor codsan inay halkan timaado si aan ula xisaabtan nooma suuragelin maanta 4 sano ay dhammaatay sharcigii ugu horreeyey ay soo qoraana baarlamaankii waa u hambalyeynaynaa never too late in maxaa la yiraahdaa wax un ka yimaadaan 4 sano kadib sharcigan hay-addan hadda aan meeshaan ku qeexnay ee loo bixiyey hay-adda baaritaanka iyo sharciyada beeraha soomaaliyeed waa hay-ad muhiim dalkan cunto la'aana ka jirta cunto la'aana waxay ka timaadaa wasiirka laftirkiisu wuu sheegay beerihii oo fatahaado ayax masiibooyin dabiica iyo kuwa aan dabiici ahayn oo dagaalada sokeeya ee dalka ka socda ay haystaan in wax soo saarkii sidii la rabay uu noqon way iyo wasaaradda oo aan siyaasad maxaa la yiraahdaa looga hortago cuntada ha noqoto beeraha oo ayaga quseeya ama dhirta ama la dagaalanka cayayaanka aan yahay iyo uu ka mid yahay iyo dabeecadaha aan la imaanin ugu yaraan inta aan baarlamaankan joogay 4 sano 1 maalin aan arag in la keeno waxaan xasuusanaya 2011 ilaa 2012 waxaa la soo geliyey waddankan soomaaliya maraakiib badan oo ay wadaan maxaa la leeyahay qalabkan kiimikadan oo maxaa la leeyahay fertilizerka loo isticmaalo oo yuriyada waxaa ka mid ahayd waxa la keenay TSB, DAP iyo yuriyadan iyo kushiimadan waxaasa la keenay waa waxyaalaha qarax hadda lagu sameeyo waay maraakiibtaas oo 10,000 oo tan ahayd waxaa la wareegay shabaab baa la wareegtay xaqiiqdaa idin sheegaa waddankan qaraxa ka dhacaayo waxa lagu sameynayo bahalkan waay saa ka warqabtaan hadda Beirut uu wasiirka sheegayay waa maadadan materiaalkan ku jirta oo suntan oo yuriyada waxa qaraxa sameeyay intaasoo 1,000 ay ku dhimatay waxa waaye suntan waay cid controlaysa ma leh marka waa u baahan nahay in sharcigan la keeno tan kale aniga waxaan ka yimid hadda maxaa la leeyahay 1 bil ka hor bay dhowaan ka yimid abuuraa la keenay hay-adaa keentay abuurkii waddankana maaha abuurkii markii la abuuray balki waa taagan yahay sabuulnama soo bixin abuurkeena laga tagooyaa abuurkii annaga aan iska lahayn waxaa jirto dad ganacsataa ama kambaniya waxay keeneen suntan oo cayayaankan lagula dagaalamayo beeraha waxay keeneen suntan lagu buufinayo maaragtay spray intii la qaato beerta lagu buufinayo oo kiimik xun ah dad badan maxaa la leeyahay beeraley wax ku noqday xoolana waa ku dhinteen markan waxaan rabaa khudaaraa la keenay hadda oo ka baxda Turkiga la keenay bayna way taallaa kambaniyaa keenay haddii la abuuri dadkii waa laga gadi maba soo baxaysad isku cimilo ma nihin waxa dhulkaas dhul baraf waaye annaga tropical waa area nahay semi arid waa dhul kuleela waaye waxa waaye beeraleydii waa dhan rogaya hay-adihii sameynaya waxaas abuurkii ayagaa keenaya ayagu abuurkii waddan ka baxay la heli kara abuur kale intii la keeno beeraleydii la siinayo wax soo saarka waxa hoos u dhiga waa taas togogaan tirada badan leh oo ilaa burca maalinood buundadii jabiyey oo garowa toga weyn oo marad arkaysaan oo biyahaas meel ay aadaan aan la garanayna sidoo kalena waxay u baahan yihiin ayadana policy inay dowladdu ka yeelato iyo wasaaradda beeraha mudane guddoomiye wasiirku arrinta uu ka dhawaajiyo ahayd WFP anuu hadda ma aqaanin wax iska bedeleen laakiin inta burburku jiro oo dhan WFP dalkan waxay ku ahayd dhib iyo shido iyo lugooyo waxbay keenaysaa
راشين بي كانتا راشين كاس وحي كسو بيه جزاين تبادن حل بير ليدو أي وحبيرنا يانو روك دايو انت عبارتو جستو أو دباتتو جستو أما دادكو باهاني هاي أما انت إسا دادكو قحين كهر وحما كينان وحي كسو بيه جزاين حل آن مناسب هاين وزيركا وحرب إلا هاينا ويديو سؤالا مركا بير لغا هادلو هرمر بير لغا هادلو waxa ugu muhiimsan waxa weey waxa la yiraahdo infrastructure ka weyn waa wadooyin waa energy oo waliba clean energy bariyahan waa qoraxda iyo dabaysha saan uga faa'iideysanayn waxaasna waxa kaliya lagu heli karaa waxa weey investors kaas noo u baahan haday rabaan maxalli bay noqon karaan haday rabaan waxay noqon karaan kuwa caalami ah international waxay u baahan yihiin bay soo jiidata oo maaragta ishe u diyaara Somalia, Bereheda, you are so sarke had done proper investment and lowered, O Malgashial, Siriesa, O Marata, Borosil Uso Gito, and Lehelin, Huawei, and no Inaka Gavin and I'm Sanai, Mudana Gudomir, Adalid in Tatarvana Kusokova, Adomasan. Shorodan Adi Adi Mimutaifa, they lay the high, Haganoloshi, you Bani Adam Kofi Anta. balse waxaan marar badan inta aan ka xusay oo aan sheegay waxa nolosha loogu tagay waa biyo biyahana salkooda beerahan qaar waa dhul roobeed qaarna waa wabiyo jubba shabeel iyo daawaway wasaaradda beeraha in badan meeshan waa ka codsanay xukuumad ahaan waa u codsanay xataa waxaan dhahnay wixii contingency loogu talagalay barnaamijyo kale oo haloo weeciyay miisaanada wabiyada loo weeciyay dhan mudane gudoomiye wabiyadan haddoo roob imaadana geedkii nolosha laga sugaayay oo beerta ku abuurna qoyaan u dhimana haddoo san roob jirin maba baxayo waaba eber abaar waay ani waxaan qabaa shuruucdan aad ay muhiim u tahay mudane wasiir waa u baahanahay in wadanka wax badan lagu dhaqo waa muhiim ay u tahay laakiin waxa ka sii muhiimsan isku weeraran hadii la dhaho 1500 ama 2000 oo kilometir intii laga beeranay kama badna dhulkan intay wabiida marayaan war wixii hay'adaha ka soo baxay mis dawladdeen inaan isu kaashano wabiyadan ayaga dhan saxan ay noqdeen wax yar ma qaadi karaan hadii roobku imaado waa soo fataya ilaa afgooy ilaa iyo beredweyne iyo jawhar meel kasta wuxuu ugu imanayaa guriyo biyo kugu imanayaan war wabiyadan aan ka shaqeynay nolol hadii la rabo awood hal la saaro shuruucdan aad ay muhiim u tahay faa waxa noqoto wasaarad ha noqoto xukuumad ha noqoto ganacsato ha noqoto aan isku tashanno wadankan wuxuu ahaa wadanka ugu soo wax saar badan dhibaatooyin kiimik lagama cabaadi jirin wabiyadan aad ay muhiim u ahaayeen ani waxaan qabaa wasaaradda inay awood saarto wabiyadan in la qodo si ay biyo ku kaydiyaan harooyin waaweyn la sameeyo wabiyadii hoos loo qodo bacaadkan laga bixiyo waxaan rabaa inuu wasiirka maanta noo sheego qorshaha uu ka leeyahay ka damacsan yahay iyo siyaasadda uga degsan sidii loo horumarin lahaa wax soo saarka dalkeena ay ku qusaysa ugu badan tahay liinta aan dhoofino iyo sisinta aan u marayno wadamo kale inaan inta geyno laga bedelo magaceedii oo magacyo kale lagu dhajiyo canshuuraha la rabo in si loo dhiirigeliyo beeralayda iyo ganacsatada in laga dhimo ay tahay oo haddii hadii ay lacag saxtaa wax culus ay ku soo gelin doonaan ku keeni doona cashuurta loo kordhiyo laakiin inta markii loorka sisinta laga qaadayo ay tahay in laga raqiisiyo lacag la siinayo sababtoo ah hindiya waxaan ognahay in loo dhaafo halkii tan $100 la siina ay ku baxsato haddii nin ay dawladdiisa soo kabtay ma geeyin karo suuq ma dhaheena ganacsatada iyo beeralayda sisinta lacag la siiyo barkay maba haysana waxaan haysana maba jiraan aan siino laakiin waxa laga dhimi karaa beer إلا أنت إيه كبحيسة دقدة شرع الله فضوذي هوشن الله فضوذي إني قرصنت مودة نقدومية مرتدة شرفت له واحد جرو أن أقدوسير كنوا كاني شرعي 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 قال شرعي قال واشي يقومي مدولي لكن وحنو يالا شروع قلت ومن كيم كذي إلى علينا من مريه إلى علينا أنا قبير اللي يالا عيني أكو قرنيد وحن رادينا ما أنت لكن إلا ما أنت عيني وحويه waxaan rabnaa shuruucda noo keenay sharciyada Soomaaliyeysan fahmaya dadka beeralayda ah ku saleysan afkaana Soomaaliga saxda ah
إنه نوجو خرية سد الشرعي واي جهد يالجليي أقوينها لا مد قدام يسوق حياة هل دقيقة شر سد هالشرعي يعني وحن سوجي ذي ناس يسوق سوجي ذي وحن هوس كحريقة عبد الله شيخ إسماعيل أهل إلا هذا الشرعي بلارن إلى علينا السياسة دلك وحاجو تقال بيجدي هولدر أماش تدي أبيرك وتقصي يقال شرعي ذا نماشي مرايد شرعي عصبنا نولسو كوبيارين شرعي يعني بيرها عن الهاجر لكانه مدريد لقد ديه تكنولوجي ذا سيولا سامق هذا مهتسل قريزين كأوباهن ميلاي حوراها أوداقان أوباهن لبوين بإسكو قبان إذا واحد جاءنا شرعية أنت عسينه تحجليه أو local farmers كا وتحجليه أو grazing مارت محل الرداقة أنت عس دب جوجت جوجنا أو تدك ديجان كأنا التحجليه يعني جاءنا شرعية نوع شرعي مهمة آدي آد مهم هو مع الوزير وحن تعال لها إن لو طلبت صدق بحبا ما كان يسو إن هذا اللي كاني ولا بس قريي يسوق أولي نواقص لنا عبارة كا وحبا فائدة ما كان يسو مركا وحن كسو ختم لها National Consultative Council in law samayo agricultural national consultative council in law samayo oo looga doodo muddo aan ka yareen maanta maxaa bil ka badana laga soo saaro sharci waafi ah ka badana adiga bil dahab ku qaato sidaasna aan wadanka maanta maxaa jiraada waxa hadda ka dib adiga ka gadaasha la qabanayo adiga waxaad keentay ay saldhig ugu noqdaan والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كهرتجة جدة هزاروا مع عابي فتح هذا بلد وينه أرنت هذا اللوم مع عابين كليه وحلاو دري استراتيجية ده كهرتجة فتح هذا يعني صادي عاري يعني. أنا جا وحنا وشري حمرا خبراء دكتور شردوه باكمل ده ها كان فلية هذا وحكمل اللي كمان جنرال عبد الله اللي يراه شغاب بدل الجدة سقطتين وحصادي عاري يعني سمر كورا عن شيء جاي. فرتمان اللي جوه ارتجي لها حد أنا واحد على وجه شوي بشرت كأول بانكا إن حوجي سلجريو سيدي فتح هذا لو تعال هذا يذهب ولي ولا قصوا دراو يوم ماشوا يبغوا قصوا دراو قبل كهيرانا إلا يوم يلا وكفته وجبة يسبر له والله مركا أدرك ما هي جد وحها استراتيجية أولاد إن صادي عريان استراتيجية كأرتجا فتح هذا شغال بدن بقطعين، بل الحل يجي وقت كا أو كورونو يشري، أي شقيين يجي يقول دكان سياد ياد بان رقمه العين يا، ياد بان رقمه العين هذا ما نحل بانه تاجر شرعي ذا، وكل جود أوح بيرلي ذا، ودنا هنا يا، أو أي كفاية سدوران وما سنتين.